سياسيين جناصاتو يوليبا بشدة غيبة إذا كلا دوان يكون غير مجال هذا دبي سكتة جاي مرات كعرب تايا يجون سوين وصاروا وياي رئيس وزراء عصبة دولة فدرال كصوماليا وريه عبد الرساق محمد سعيد شبعان يا وربحنتن دبي نوقص ودري tan iyo xilligii la doortay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa si aad ah loo sugayay inuu madaxweynuhu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha taas oo ay dad badan dhagta ku hayeen shakhsiga uu dooran doono xilka ra'iisul wasaarnimo hadaba waxa uu madaxweynaha laba cisho ka hor soo doortay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo ka dhigay Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid waxana soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha magacaabistiisa dad badan oo Soomaaliyeed oo kala jooga caalamka iyadoo beesha caalamka kuna ay hambalyo u soo dirtay ra'iisul wasaaraha cusub hadaba iyadoo siyaasiyiinta aqoonyahanada iyo bulshada Soomaaliyeed ee caalamka ku nool ay il gaar ah ku eegayeen siyaasadda Soomaaliya isbedbedelaysa iyo shakhsiga loo soo magacaabayo xilka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa si aad ah u soo dhaweeyay Mr. Saaciid ra'iisul wasaaraha cusub dadka ku nool magaalooyinka kala duwan ee waddankan isku taga Imaaraadka Carabta uu ka kooban yahay dadkan oo si aad ah ugu hambalyay ra'iisul wasaaraha cusub waxa hadalladoodi kamid ahaa waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub soo dhawow jaliyadu ku nool imaaraadka cusub soo dhaweynaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub anigu waa ugaasada lagu soo shiree waxaan markii hore hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha iyo baahda Somali Channel dhamaantiinba waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha cusub ee la soo magacaabay madaxweynaha soo magacaabay guul u soo hoyatay ummada Soomaaliyeed waana u hambalyeynaynaa lagu baaqayaa inuu helo agmada ka soo baxo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u arkaa in uu yahay nin fiican oo mas'uul ah oo qaban kara xilkaas oo runtiina u qalmo inuu shaqadaas qabto ra'iisul wasaaraha cusub insha Allah waana taageersanahay Ilaahay ha ka dhiga kii dalkiisa iyo diintiisa anfaco iyo dadkiisa kii wax noo kordhiyana Ilaahay inuu ka dhiga ayaan Ilaahay ka baryeena aragtideedu waxaan arkaa inuu nin fiican yahay waxaan soo dhaweeyneynaa hadaan nahay jaaliyada reer Dubai Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf waa qunsulkii safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd waddanka Masar xilligii 1989 ilaa 1990 xilligii dawladda dhexe ay burburtay waxana uu imika ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed isagoo mulkiile ka ah shirkadda spare partiga iibisa ee ku taala magaalada Dubai waxana uu nooga waramay aqoonta uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon aqoon fara badan uma lihiin laakiin aniga isaga waxa weeye jaamacadda dhaqaalaha wada baxnay wuxuu ahaa loodkii igu horeeyay laakiin waxa aan ka sheegi karo waxa weeye inuu ninkaasi nin muxtaram uu ahaa nin afgaaban ahaa yani aan dhihi karo yani mas'uuliyad nin ma arkana nin mas'uul ayuu u ekaa ma arkana aragti ahaan sida aniga Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shabcaan Somali Channel Dubai.